موقفka musharaxiinta kala ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxa ku yimid isbedel weyn saacadii la soo dhaafay kadib markii ay kulan isafgarad ku soo dhamaaday la qaateen madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor xog lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijisay in kulankii galabtii Talaadada ka dhacay hoyga Qorqor la isla meel dhigay in laga hortago dagaalka la doonayo in Villa Soomaaliya looga saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Qorqor ayaa kulanka ka xusay in uusan ogolaan doonin mas'uul ay isku heeb yihiin oo uga saameyn bata siyaasadda xilligan sidaas darteedna ay tahay in uu Farmaajo uu difaaco Rooble haddii wax walba gacanta loo geliyo awoodiisa waxa ka faa'iideysanaya Cabdikariin Guuleed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dagaalka ku gacan siinaya ayuu Qorqor ku kaftamay sida aan ka soo xiganay xubno ku dhow kulankaasi Sheekh Shariif oo Xasan Cali Khayre ku kaftamaya ayaa Rooble ku tilmaamay 3 sano shacbiyad aad ku sameyn weysay ayuu maalmo kooban ku sameeyay saddexdan mas'uuliyaha kala qaatay howlaha ay ka fulinayaan qorshahooda si loo badbaadiyo Farmaajo ciidamo dhowr iyo 10 gaari ah oo warbaahinta la hadlay gelinkii dambe ee Isniintii oo u badan beesha ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xarun ka sameystay deegaanka Siigaale ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga saaray aagagii ay ka yimaadeen ayada oo markaasi la rumaysan yahay in Khayre uu arintaasi ka shaqeeyay arrintan ayaa su'aal gelinaysa awoodda ciidanka badbaado qaran oo la aaminsan yahay inay yihiin waxa ugu badan oo cadaadiska ku haya Farmaajo balse qorshahan ayaa sabab u noqon kara in awoodda Farmaajo ay dib u soo laabato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isla habeenkii Talaadada kulan la qaatay ra'iisul wasaare Rooble isagoo oo geeyay fariintii kulankii Qorqor ka soo baxday kulanka oo saacad iyo bar socday ayuu Shariif ku dadaalayay inuu xog badan ka helo qorshaha xiga ee ra'iisul wasaare Rooble isagoo aan u furin arrinka wada hadalka Farmaajo balse sida aan ku ogaanay xogta markii uu ku laabtay Qorqor ayuu u sheegay in Rooble yahay nin fogaaday oo ay tahay in Farmaajo la caawiyo sidoo kale howsha Shariif loo diray ayaa waxa sidoo kale kamid ah arrimaha ciidamada talaabooyinkan ay bilaabeen labada musharax oo ku qancay in awoodda Rooble la xadido ayaa xagal daacin kara dadaalada midowga musharaxiinta ee ah in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya ka hor doorashada iyadoo dhanka kale laga yaabo in ay taageero badan ku waayaan maadaama ay u muuqato in Rooble uusan wada hadal gali doonin Rooble ayaa waxa ka go'an in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya si ay doorasho u dhacdo wuxuuna qaatay go'aan ah inaysan labadooda dalka wada xukumi karin balse waxa uu wajahayaa dhabarjabinta Qorqor Khayre iyo Shariif haddii aan loo midoobin sidii loo badbaadin lahaa laba wajiilanimada iyo isdhaqrinta ayaan ahayn wax ku cusub siyaasadda Soomaaliya waxaana horay loo arkay siyaasiyiin shalay isla dhinacaha maantana kala dhinaca waana sababta qof kasta oo Soomaali ah uga murugsan yahay xaaladda dalka maadaama badanaaba siyaasiyiintu aysan ahayn kuwa leh go'aano iyo mowqif hogaamineed dhinaca kale madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay danjiraha UK u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Katie Foster Qorqor iyo Katie Foster ayaa ka wada hadlay xaaladii u dambeeyay ee soo kordhay iyo arrimaha doorashooyinka sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Galmudug sidoo kale waxa qoraalka lagu sheegay in ay labada dhinac isla garteen in ay tahay in la soo gabagabeeyo doorashada una arkaan xalka kaliya ee looga gudbi karo xiisadda taagan waxaan hoosta ka xariiqnay baahida degdega ah ee loo qabo xilligan in ay tahay in la gabagabeeyo doorashada ayna tahay xalka kaliya ee Soomaaliya ayuu yiri Qorqor madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug oo toddobaadkan soo gaaray caasimadda ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda xooggan ee ka taagan Villa Soomaaliya waxa kale oo ka qayb gali doona shirka golaha wada tashiga qaran ee u dhaxeeya ra'iisul wasaaraha iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalka xaaladda Soomaaliya ayaa haatan cakiran waxayna ka sii dartay markii uu soo laba kaclay khilaafka u dhaxeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan waxa beesha caalamku cadaadis saaraysa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu faraha uga la baxo arrimaha doorashooyinka dalka oo uu si toos ah kol hore ugu wareejiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble